waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar laisugu weydaarsado, talooyin dhexalgaalan meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid, kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib darro in lagu kulmi waayey magaalada Muqdisho ama ay culays uu ka yimid siyaasadeed in kulamo noocan oo kale lagu qabto dalka gudihiisa. Hase ahaatee, haddii xitaa lagu qabtay dalka dibaddiisa, ceeb ma laha, oo dowladda shisheeye iyo ajaanib iyo cid kale arrintaa shaqo kuleh ma laha. Profesor Gandhi oo dhinaciga fadhiya iyo aqoonyahano kale iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed ayaa arrimahan ka soo shaqeeyey. Ujeeddaduna wax kale ma ahayn in talooyin iyo afkaar iyo wadahadal arrintaa laga sameeyo. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan wanaag iyo dad u soo istaagay, u qiirooday xaaladooda guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in maaragtay talo iyo afkaar laga dhiibto. Axsaabta kasoo qayb galay kulanka maanta waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadda, xisbiga Elays, xisbiga Mid Qaran, xisbiga Isbahaysiga, iyo siyaasiyiin waxgarad oo iyagana ka mid ah axsaabtaas qaar la mid ah. Bayaanku wuxuu ka bilaabanayaa sidatan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22 April 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoonyahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama xisaabta rasmiga ah ee jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan, culayskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markii halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursaddan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha kasii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golahii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo bacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista wadooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhalinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka, ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
iyo wadada mugdida mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la-aanta siyaasadeed, daciifinta hay-adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la-aanta geeddi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ee halis gashay geeddi socodkii dhismaha dowladda iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilowday magaalada Carta sannadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda, ka soo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo deggan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la-aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galaayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho, ka soo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka, waxay ka soo qaybgalayaashu ka walwalsan yihiin caburinta iyo cadaadinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hoggaanka dowladdu waxay iska indhatareen dhibaatooyinka shacabka Muqdisho oo u baahan hiilo dowladeed iyo dareen in dowladdu ay u tureyso. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socda uu keeni karo kacdoon fowdo horseeda, dalkuna mar kale uma baahna mana xamili karo kacdoon shacbi. Gunaanad, waxay ka soo qaybgalayaasha u muuqataa in 2 sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey in wixii hore ay u dhisnaa waxba laga qabanin, balse wax loo dhimay, mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilka ah oo lagu saxo khaladaadkii 2 sano ee lasoo dhaafay lasoo maray. Sidaa daraaddeed, waxay ka soo qaybgalayaashu ku baaqayaan 1, in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yiraahdo muddo kororsi. 2, haddii ay madaxda dalku iska dheegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamilayda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhageysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019 ah oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay. Waxaana ku baaqaynaa in xukuumaddu ay soo dhaweyso in shirarku ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba, siyaasiyiintuna ay xaq u leeyihiin dastuurkan uu qorayo in dalka lagu kulmi karo, talooyin afkaarna laisku weydaarsan karo. 3, beesha caalamka oo baryahan u muuqata
inaysan daacad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay mudnaanta koowaad siiyaan howlaha lafdhabarka u ah nabadaynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, kana waantoobaan inay siyaasadda Soomaaliya soo faragashtaan oo ay arrimaha dalka ay ku yeeshaan raad aanan wanaagsanayn. Hada wabillaahi towfiiq. Waxaan isleeyahay bayaankaasu howl adag oo lasoo qabtay ayuu ahaa, talooyin aad loo maaragtay lafaguro ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyaan oo ay u arkaan talooyinkan kuwa dhaxalgal ah, waxna ku tari kara geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Aan loo arkin kulanka siyaasiyiinta isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo isu yimid oo dareen ka muujiyay xaaladda dalka, inaan loo arko kuwa mucaarad kaliya ah, ee loo arko kuwa wax lagu saxayo, dalka lagu hagaajinayo, dowladduna ay soo dhaweyso.